gubti basal liin dhanaan oo shala afgooy aan ka keenay badanaan waxa u badan inaan oo basal sideed aan ku soo qaado oo ii qoranbo afgooy loor basal liin dhanaan tagabaa iyo waxaas ayuu gubti saaga hadaan dab ku soo maqal aan soo ordana wax aan far igu jiro wax aan ka badbaadsadaan waaye dab khasaare geystay ayaa ka kacay halkan oo ah suuq boocle ee degmada dharkiinley ee gobolka banaadir sidaad u jeeddaan oo gadaasheeda ka muuqata waxa uu dabku sababay in ay burburaan goobo ganacsi oo jiingado ka samaysnaa oo goobtan ku yaallay dadkii halkan ee ku ganacsanaya ayaa sheegay in ay soo gaareen khasaare la xaadla oo u gaarsiiyey dabkii suuqan ka kacay shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dabdamiska sida hormuud iyo gobolka banaadir ayaa halkan soo gaaray kuwaasi oo qayb ka qaatay daminta suuqan ganacsatadu waxa ay sheegeen in suuqa damintiisa waqti badan ay qaadatay laakiin ugu dambayntii lagu guulaystay in dabkii halkan ka kacay la baqtiyo qaar ka mid a ganacsatadii goobtan ku hantida beelay iyo sidoo kale kuwii goobjoogga ka ahaa ayaana la hadlay waxa ayna ka sheekaynayaan sida halkan ay wax uga dhaceen xilliyada dabku uu ka kaco suuqyada magaalada muqdisho ayay inta badan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee wata dabdamiska waxa ay cabasho ka muujiyaan suuqyada magaalada muqdisho oo inta badan aan lahayn jidad ay soo maraan gawaarida dabdamiska kuwaasi oo dhalinaysa in waqti badan uu qaato daminta dabka igu gubti basal liin dhanaan oo shala afgooy aan ka keenay badanaan waxa u badan inaan oo basal sideed aan ku soo qaado oo ii qoranbo afgooy loor basal liin dhanaan tagabaa iyo waxaas ayuu gubti saaga hadaan dab ku soo maqal aan soo ordana wax aan far igu jiro wax aan ka badbaadsadaan waaye am soomaaliyeedwaxa oole ag yahay hal tagabaay waay anaga milka amal uu leeyahay iyo waxaa waaye wixii oo ii sheeknaaye sheekna basal qudaar iyo wixii oo ilma hantido oo qareo lahay dhan ay ugu jiraan dagabaayda wax kaleo maanta hal xaba ma entino haddaa imaado meel aan ka galaan waaye alaabta aan ku soo qaada afgooy aan ku soo qaada deen waa wulo ii qorantahay badi bool ilmaha waxaa oogu raada ilmi yaryar oo gabdho wiilshay dhaleen ana wixii had ii yaryar waxaa oogu raasa adoogina waa shaq la'aan adugeen oo dace ay qabo waa shaq lacyahay waa soo ordina xabteen waabisoo soo waaye waabiso waaye ban meesha waa guwoys ahaa oo meesha waa guud markii ladhahan soo ordina wax ma kusoo gaa wax faram ku jiro malo ayna cadadeeda ma sheegi karo laakiin suucan qayaasa ilaa iyo konti daba kaaga weydan taa alaa adda gubti sidaasaan sheegaya suuqani oo jidad male asiga dhanba bajaaj xataa ma soo dhex geli karto oo dadkiia ganacsigiisa waddada lagu noqday wallahi inoo dabka halistiisa way badneed laakiinse alxamdulilah gurma degdegan waa ilaahay waa noo keenay ilaahayna waa naga badbaadiyey allahna mahad iska leh oo musiibadaas naga yareeyey sida loo malaynayay iyo sidee naqatiba allaha na abuurtaan ugu shaqaynaynaa mar walba wixii dhan cunug yar aniga aan dhalaaba soo diray ba aniga ma joogin qudaartii aan jiriy afgooy aan jiray qudaartii marka telefoon laysoo diray cunugii wuxuu yidhi waay tobakaayadii way baabaxday way gubatay dabkani dhinac wuxuu ka bilowday dhinaca qandalada suuq calooleyda oo huudheeda marka saasay wax u jiraan masaakiinaa nahay qudaara iska yaalyoolna waan ka raadsanayn adii lacag inaa shaliyan soo adeega adi $100 cale waa iga gubata in qudaaraya miis qudaara ilaahay waxaan ku mahadnaynaa saaka meeshaan dab xoog laga kacay dabkii maasha allah waa loo soo gurmaday annaga ahaan hormuud ahaan markii nala soo gaarsiiyey ayaan waxaan gaarsiinay baabuurteena degdega ah alxamdulilah ilaahay waa keenay shaqada kugudu jirnaa maasha allah shaqadii markaa markasta shaqada hormuud waxay u heelan tahay shacabka ayay u heelan tahay dhinaca kale maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga degmada dharkiinley oo iyaguna goobta soo gaaray ayaa ka hadlay khasaaraha dabka ka dhashay iyo sida loola tacaalay amala dhacay amala bilaqaysay ma jirto dabka uu kacay hantiin waa ku baabaday naf kuma gaarin laakiin annagu qaybta amni aan ku lahaynay waa xadidnay inaan la gelin la bilaqaysanin bulshadu ay waxaadi wixii u badbaaday u badbaadaan aan ku talagalno aan ku talagalno u badbaaday
aniga horta waxaan xogayaa degmada saakay toola markaa ribootkii subaxnimo ee degmada aa gudbiyey ribootkii wuxuu soo gaaray gudoomiyaha waaxda oo igusoo wargeliyay waxaad inuu suuqta ku kacay markii aan soo baxay ilaa haddana waan joogaa alxamdulilah taliyaha boliiska iyo dad demisyada iyo dhammaan waa isla shaqeyna dabkii waan daminay hadda alxamdulilah intiisa ugu badan wax yaroo askari cibsaqiira hadda qaacaayo waxaan rajaynaa inuu ilaahay intaas ugu sakiro oo intaas ugu ekeeyo xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada point5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha